wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle leh ayaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada loo barakacay, waxay ka daahfurtay gurmad biyo dhaambin ah, kaasi oo socon doona muddo 4 iyo 5 cisho ah, loona sameynayo qoysas ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Saciid Saalax Cabdiraxmaan, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwajiid, ayaa waxay si wada jir ah u daahfureen mashruucani. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka faa'iidaystay gurmadkan biyo dhaaminta ah ayaa u mahad celiyay wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo noqotay wasaaraddii ugu horreysay oo kasoo jawaabta baahida bulshada. Soo barakaceen waxaada biyo dhaamaysa iyo wax kaloo gargaara loo fidiyo ma jiro, ma helin. Marka saaki waxaan ku faraxsanahay in guddoomiye uu soo booqday oo noo yimid oo biyo noo bilaabay. Wixii ka dambeeyana oo mataqaana u garab istaagi doono aad baan ugu faraxsanahay. Awal mataqaana xoogaha dhaliil baan maqabna, laakiin saaki xoogaha farxad baa naga muuqato inuu nala soo booqday oo naloo yimid, farxad baa naga muuqato saaki. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Marka guddoomiye waa mahadsan tahay, baahidana Ilaahay baa daboolo. Aki biyo loo keenay qeyr la haseeyo wax dhaqaaqa iyo wax socdo iyo midna waa waynay, waxa waaye ummadiina waa soo qaxday. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwajiid Nuuriyow, oo ku hadlayay afka maamulka gobolka, ayaa u mahad celiyay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayaa la biyo dhaaminaya ayaa laga furay, waa hay-ad wasaaraddii ugu horreysay wey. Wasaaradaha kalenta oo dawliga ah, kuwa lokalka ah iyo kuwa dibshibilka ahba, insaan loo soo gurmado ayaan dadku soo jeedinayna. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Saciid Saalax Cabdiraxmaan, oo gabagabadii ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaradda mar waliba diyaar u tahay inay ka jawaabto baahi walba biyo oo soo wajahda bulshada ka barakacday fatahaadaha. Waxaa maanta joognaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa wasaaradda biyaha tamarta dowladda Hirshabeelle farxad u ah inay maxaan ku dhahaa ka bilowday magaaladan biyo dhaamin, mashruuc biyo dhaamin oo socon doono 4 iyo 5 maalin. Waxaa mashruucan inta badan naga taageerayay ama 100% naga taageeray hay-adda UNICEF. Run ahaantii sidaan dhammaan ka wada warqabno degmadan Beledweyne waxaa aad u saameeyey fatahaadadii ka dhacay. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka Beledweyne.